tobanka dal ee ugu dadka iyo dhulka yar dunida. Halkan waxaan ku soo qaadan doonaa dalal laga yaabo inaadan weligaa maqal. Tan ugu horeysa waa Vatican City oo ku dhex taala dalka Talyaaniga. 1926 ayay waxay ka qaadatay xorriyad kana go'day dalka Talyaaniga kadib markii macbadyadu dareemeen inay luminayaan dhul fara badan. 1870 ayay dowladda Talyaanigu la wareegtay Vaticanka dhammaan marba markii ka dambeysana waana sii yaraanaysay waxaana ku nool Vatican City dad ka yar 1000 qofood. Ka xiga waa Nauru oo ku yaala qaaradda Asia waxa uuna dhanka bari ka xiga jasiiradaha la isku yiraahdo Solomon Islands. Jasiiradan guud ahaan waxay ka kooban tahay 8 mayl oo isku weeran waxayna caan ku tahay beeraha. 80% dhulkeeda waa la beeri karaa waxayna soo saartaa mooska, qumbaha iyo cananaaska. Jasiiradan loo yaqaan Nauru waa jasiirad aad u qurux badan oo ku wacan dalxiiska. Nauru waxa ku nool dad lagu qiyaaso 11,000 oo qofood. Palau oo dhanka waqooyi kaga beegan dalka Australia dhanka barina kaga beegan Philippines waa dal la aasaasay sanadii 1994 kadib heshiis weynihii ay kula jireen Mareykanka oo soo bilowday 1947 oo halkaa ku ekaa. Palau waxaa qabsaday Imbaradoriyadii Japan sanadku markuu ahaa 1914 ilaa laga gaaro sanadkii 1944 kadib markaas oo Mareykanku la wareegay jasiiradda Palau. waxaa ka dhacay dagaal sababsaday dad ka badan 12,000 oo qofood. Jasiiradan waxa ay tusaale u tahay dalalka yaryar ee soo koraya dhaqaalaha fiicanna sameynaya. Palau waxa ku nool dad lagu qiyaaso 23,000 oo qofood waxayna u qalantaa in loo dalxiis tago maadaama ay tahay meel aad u qurux badan oo soo koraysa. Tuvalu waa jasiirad u dhow dalweynaha Australia waxayna caan ku tahay dalxiiska iyo beeraha. sidoo kale jasiiradan dadka ku nool waxay caan ku yihiin ciyaaraha loo yaqaan kilkiti sidoo kalena waxa laga ciyaaraa dalkan cricketka. Tuvalu waa jasiirad qurux badan dadkeeduna ay yihiin dad lagu sheego inay dad aad u farxad badan misna soo dhaweeya dadyowga kale. Jasiiradan waxay caan ku tahay beerista qumbaha. sidoo kale jasiiradda Tuvalu waa mid ka mid ah jasiiradaha soo koraya dadkeedana waxa lagu qiyaasaa 12,000 oo qofood. San Marino waxay ku taalaa qaaradda Yurub waxayna ahaan jirtay waqti fog dhul macbadyada caan ku ah iyo kaniisadaha balse waxa ay ka go'day dalka Talyaaniga 1862 oo ay noqotay dal xor ah. San Marino waxa ay caan ku tahay dalxiiska iyo quruxda. sidoo kale dalkan yar waxaa lagu sheegaa inuu yahay dal rumeeyay riyadii dadkii hore ee qadiimiga ahaa taasoo ahayd inay noqdaan dawlad iskood u taagan oo ka madax bannaan dalka Talyaaniga. San Marino waxaa lagu sheegaa badkeeda dhulka inuu dhan yahay 23 mayl oo isku weeran. San Marino waxa ay wajahday dhibaato dhaqaale oo baahsan dagaalkii labaad ee adduunka balse waa ay ka soo kabsatay. San Marino waxaa la sheegaa dadka ku nool inay yihiin 35,000 oo qofood. Liechtenstein dalkan waa dal yar oo ku yaala qaaradda Yurub misna ah dal xiran. waxa uu ka kooban yahay buuro waana dal leh webiyo, waro, biyo waana dal aad u cagaaran oo qurux badan. dalkan waxa uu dadkiisu ku hadlaan afafka kala ah Swiss-ka iyo Jarmalka. Liechtenstein waxay ka kooban tahay dhul ahaan 15 mayl. dalkan siyaasad ahaan waa dal degan waxaana la sheegaa in Naasiyiintii Jarmalka uu xiriir guud la lahaan jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Liechtenstein dadkeeda waxaa lagu sheegaa inay dhan yihiin 40,000 oo qofood waana dal ka mid ah dalalka ugu dhaqaalaha wanaagsan dunida. Monaco dalka ay lacagtu xukunto ama ay ka taliso. dalkan wuxuu ku yaalaa qaaradda Yurub. dalkani waxa uu ku dhex yaalaa wadanka Faransiiska oo ah wadankii uu ka go'ay muddo fog ka hor. Monaco dadkeeda waxaa lagu sheegaa 32% inay yihiin dad milyaneer ah oo hantiilayaal ah. Monaco waxa ay martigelisaa sanad walba dad aad u fara badan oo dalxiisayaal ah
waxaana lagu sheegaa dadka ku nool Morocco inay yihiin 40,000 oo qofood, waana mid ka mid ah meelaha ugu quruxda badan qaaradda Yurub ee loo dalxiis tagi karo. Haddaba, Morocco haddii dadka ku nool ay 32% yihiin hantiilayaal, waa sidee dalkaagu? Marshall Islands. Jasiiraddan waxay ka kooban tahay 5 jasiiradood oo yaryar, waxaana la isku yiraahdaa Marshall Islands, waxayna ku yaalaan qaaradda Asia dhanka bari ee Papua New Guinea iyo Solomon Islands. 5tan jasiiradood magaalo madax waxa u ah Majuro, waa jasiirad yar oo qurux badan, dalxiisayaashuna ay waqti qurux badan ku qaataan. Jasiiraddan dhaqaalaheedu waa mid soo koraya oo wanaagsan. Marshall Islands waxa ay ka kooban tahay dad dhan 55,000 oo qofood, population-keeduna waxa uu yahay mid marka ka dambeysa kor u socda. Jasiiradda Marshall Islands 1944 ilaa 1958 waxaa xukumayay oo haystay dalka Mareykanka oo u adeegsan jiray arrimo la xiriira tijaabooyinka nuclear-ka. Dominica, jasiiradda volkaanooyinka iyo jasiiraddan waxay dhacdaa badda Caribbean Sea, waxayna dhanka waqooyi ka jirtaa jasiiraddii aan horey uga hadalnay ee St. Louis. Sidoo kale waxay 60 mayl u jirtaa jasiiradaha la kala yiraahdo St. Kitts iyo Nevis. Jasiiraddan waxyaabaha laga adeegsado guryaha sida badan waxaa laga sameeyaa alwaaxa. Sidoo kale jasiiraddan waxay caan ku tahay maraakiibta ganacsiga ee ku soo xirta. Dominica, dadka ku nool waxay u badan yihiin dad madow, waxayna caan ku tahay dhaqanka nool ee muusiga iyo qoobka ciyaarka. Jasiiradda Dominica, dadka ku nool waa dad ku dhow 80,000 oo qofood, waana dhul cagaaran oo buuraley ah oo aad u qurux badan. Jasiiraddan waxay inta badan dalxiisayaashu yimaadaan dhammaadka sanadka. Dhismayaasha iyo horumarka ka socda iyo dhaqaalaheeda kobcayana waxaa lagu sheegaa mid ka mid ah kuwa ugu wanaagsan marka la joogo Caribbean-ka dalalka dhaca. Sidoo kale waxa ay leedahay jasiiraddan war iyo dhul qurux badan oo webiyaal ka kooban. Jasiiradda Dominica waa mid ka mid ah kuwa ugu quruxda badan dunida. Ku soo biir Meegaag Bro, siina gudbi muuqaalkan. Mahadsanid.